الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal qur-aanka kariimka kolkaynu eegno siyaabaha uu wacdiyo waxaa ka mid ah at-tadhkiiru biyawmi al-miicaad, maalinka dadka ilaahay uu ballamiyey la hor iman doono. maalinka qur-aanku aad buu dadka ugu waaniyaa. siyaabuhu qur-aanku u waaniye shanta ee ugu caansan buu kaas ka mid yahay. markaasa waxaad arkaysaa aayadaha iyo axaadiidtaba xusuusinta qiyaamaha oo dadka ilaahay uu ku soo celcelinayo. nebiguna calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisu saasay u badnaan jireen. xataa madaxda muslimiinta marka la doorto iyo mas-uuliintooda iyo wucaadda waxaa ku badnaan jiray xusuusinta aakhiro. ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofka in uu rajaynayo aakhiro inuu ilaahay la kulmo, camal wanaagsan ha sameeyo. mar kale ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. kudayasho wanaagsan baa nebi maxamed idinku sugan qofka hor ilaahay aakhiro inuu ilaahay surtaagi doono aaminsan. laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. ambiyadaa hore nebi ibraahim uu ka mid ahaa kudayasho wanaagsan baa idinku sugan qofka ilaahay inuu aakhiro ishortaagi doono aaminsan. man kaana yarjuu liqaa'a allah fa ina ajala allaahi la'aat. qofka ilaahay inuu rajaynayo inuu la kulmo rajaynayaa, fa ina ajala allaahi la'aat. ajashii ilaahay iyo geeridii iyo qiyaamihii waa hubaal inuu iman doono. nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa waxaa ku badan: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir. qofka ilaahay aakhiro rumeeye falyukrim dayfa falyaqul khayran aw liyasmut. maxaa haddaba aragnay nusuustu inay baabkaa aada u badisee qur-aan iyo xadiidba oo wacdigii uu ku batee maxaa faa'iida ku jira? in qofka la xusuusiyo aakhiro ama lagu wacdiyo, ama wacdigeenna taasi ay ku badnaato, ama qofkuba daakiradiisa aanu ka saarin habeen iyo maalin uu xusuusiya, maxaa fawaa'idee ku jira? ila wax walo sharcigu ina furo inugu adkeeyaba fiihi alfawaa'id walxikam walasraar. sir iyo xikmad iyo faa'iida ku jira. waxaa ka mida 8 arrimood soo socda. ugu horeyn, qofku haddii uu aakhiro rumaysan yaho xusbaankiisa ay ku jirto qalbigiisa aanay ka baxsanayn, sabirkana wuu ogaanayaa, raali noqoshahana wuu badinayaa. wixii nicmo ilaahay uu siiyo kuma kibrayo, waayo wuxuu og in laga xisaabinayo la daba taagan yahay. wixii balaayaha ku dhacdana la yaabi maayo, u qaadan waa kuma noqonayso, laakiin uu ka macaashaya ku sabraya. waana tuu nebigu ku hambaliyey calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka xadiidkii muslim ku sugnaa: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika ila lilmu'min. in asaabatu saraau shakara fakana khayran lah, wain asaabatu daraa sabra fakana khayran lah. waa la yaabay buuhi qofka mu'minka arrinkiisa. wax waliba khayr buu iyo adduunyadan soo maraa. arrintaasina isagay ku gooni tahay, gaalma laha taa. gaalku male, imaan la-uu male taa. haddii uu helo badhaadho iyo barwaaqo ma kibro, dad iyo dalba ma aafeeyo. deeqada ilaahay uu siiyey uu ku mahadnaqa, alxamdu lilaah, waajibkiisana wuu ka gutaa. haddii dhibaata ay soo martana u qaadan waa iyo amakaag iyo anfiriir kuma dhacee, oo ma ooyo ma baroortee, waa iska qoslayaa, waa faraxsan yahay. wuxuu og yahay in musiibada qofka mu'minkaa laga abaalmariyo. arrintaa mu'minkuunbaa labuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa ku hambalyaynaya.
قفك آخرة حصوصني له معاني العفو وقبول العذاب قفك هدو آخرة حصوصية عفسك إلهي بؤاد ويدي لنا marka cidii wax ka gasho iska cafiyaya cidii u cudur daarata uu ka aqbalaya wuxuu dabiqaya qowluhu ta'ala khudil afwa wa amr bil urf wa arid 'anil jahilin afiska ilaahay buu baraya afisku badinaya marka ciriirigan iyo cadaawadan way ka yaraan lahaayeen dadka hadii ay xusuusta aakhira ku weyntahay oo ay garanayaan halkan ay u waalanayaan madaxtinimada iyo mafceeda iyo maalkeeda inay mar laga dhax qaadayo way miirsan lahaayeen oo iscafi lahaayeen oo cudurka iyo ciriirigaas uu ku yaraan lahaa qofka aakhira xusuusani yajcalu alqalba la yata'allaqu bid-dunya ka ahli shahawaat adduunyada uu ka shaqaysanaya laakiin qalbigiisu kuma xidhan adduunyada isagoo ka shaqaysanayo intaajkiisa wax soo saarkiisa tacmiirtii leh haddana wuxuu og yahay waxay tahay iyo wixii mudnaaya miisaanka lahaa iyo macsuumadii weyneed inay dambayso ayuu og yahay وحسوسين قولك النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا في الآخرة إلا كمثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فليضر بما يرجع حلا وحنا دونك يا لورا موحو كدغيه مالك إيا منفعة يوحى وعلى نساء وحو كدغيه ولم يهي مدكين بضع إنو فرتق لي بيها يرك صراعي بل هيا قبول وحو معنا لي مركا وحا كدن بأي حاجة وحا سلم يديها marka sida dadka qaarkood ay uga dhigtaan dadkaan iimaanka lahayn adduunyada iyo xoolaha iyo anfaceeda ilaah la caabuday hadda barigood iyo galbeedkoodaba ka raasamaaliga ee kushuuciga marka la isku daro ilaah la caabuday adduunkan aynu ku noolahay ee ugu weyn waa adduunka iyo maalka marka taa waxa ka fududeynaysa miisaanka xusuusta aakhiro sidoo kale yudahiru alqalba min alhasad walfurqati walikhtilaf حسدك واك يرينا قفك مؤمنك إنه حاسدة ضدك وحي لها وسيه وكو حاسده حد كحاسدي بقول له يا رورت ما يستوي كتجي هذا ونود كتجي كل إيه حد كحاسدي ترى علايس كا قفك هيستاء قلب جيس هي مسكح ديس الشرية هذين هي مالين وندد وحيستوي يجيو حصوص آخر ويكفوا ذيس قفك وحشنات وأي كفائدته يهدد الظلامة ليكفوا عن ظلمهم قف آخرة حصوصا يين لحسابين دونه ويين ليسكسون نقود دونه إلهي لهور إيمان دونه تدي يد المبوبة وحنا ما الظلمية يوحي الله هذا مك الظلمية سو يوم من الأيام ملفكي يحسابتي أيمن ميس ما لا تكون فاضحتك لك ولا ترى هلك صاغو ضرر إذا وحي اسكت يا مركب حصوص تاسكت ما دبا هذا كمان عدم دتك وحدين ودق عليهم wuxuu akhriyay nabiga alayhi salaatu wasalaam dadka daayo xoolaha loo kala xaq qaadaya neefkii geesaha lahaa ee neefka kala hirdiyay waa loo kala xaq qaadaya idan qofka daalimka ah dadka aad aragtay wax dulmiyaya ee xadgudbaya de adduunkana ishii ilaahay iskama eegayaan aakhirana ma xusuusta waxyaabaha dulmiga fududeeya waxa kamid ah iyo kibirka iyo damdamta inaanu qofku xusbaankiisa iyo dareenkiisa aakhira ku jirin waxa lixaad oo ka faa'iida yuhaddi almustad'afiin liannahum ya'lamuna ma a'adda Allahu lis-saabiriin dadka la dhibayo ee culaysku haysto ka hor daalim buha ee madluumiinta iyaguna deganaanshay ku sugan yihiino waxay leeyihiin intii aad noqon lahayd daalim mar hadaad madluum tahay kayd baa ku yaala ka ku dulmiye ama kugu xadgudba iyagoo talaabada munaasibka qaadanaya dabcan hadii difaaciya wax iska celin ay u furan tahay haddana qofkaasi culays ma haysto ee waxa uu leeyahay min al-ayaam adaaba macaash joogada marka kun madluuman badala an takuna zaaliman iska noqonkii la dulmiyay intaad noqon lahayd kii ilaahay hortiisa wax dulmiye la qabsan lahaa ninkii la oran jiray fircawn al-la'iin ayaa niman buu soo urursaday sixir layaalaha uu doonayay nabi muuse calayhi salaam inuu ka horgeeyo waa ku islaamay dil buu ugu hanjabay inuu layn doono dhammaantood kol haday khilaafeen ay weydaarteen maqaalada xalgalah oo maqaaladii nabiyada u eg bay yiraahdeenoo ila iimaanku markuu qofka qalbigiisa gala qowlkiisuna uu qurux bataa lan uthiraka ala ma jaana min albayinat walladhi fadarana faqdi ma anta qaad inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya annagu ilaahay diintiisa fircoon ku dhaafsan mayno oo intaanu fircoon raacno
ilaahay diintiisa ka tagi mayno adigu intaad xukuntaana waa intana dunyada inama taqdi hadi alhayat ad-dunya intaad waxna yeeli kartaa waa intaad halkan joogto marka laakiin aanu halkan dhaafno raaxadeedii baanu galaynaa marka qofka waxyaabaha u fududeeya wixii dhibaha soo gaaraya waxay ka mid xusuusta aakhira waa ka mid sidoo kale yajcalu almuslima lahu hadafan qofka muslimka ay ahdaaf buu leeyahay hadafkiisa ugu weyn waxa weeye inuu aakhira ilaahay surtaaga isagoo ka raaliya inuu ilaahay sawayna jannada ku arka subxaanahu wa tacaala oo casuumada weyn halkaa uu kaga qayb galo awliyada ilaahay halkaa galaysta inuu noqdo hadafkiisu waa kaa الدنيا وحانو درنسي قولك النبي عليه الصلاة والسلام الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر الدنيا ذا وحبسي قفك مؤمنك وانا جنة قالك هدو يكا وقل رفات بدن هدنا مرك الله يقول رفاتك كسيدا بيتنا الراحوة قفك مؤمنك هدو يكا وقل برواقب بدن الدنيا ذا برارها كدن بيا مرك الله يقول تنا حبس النقونيس macnaheedu maaha gaalka in loo daynaya adduunyada qofka muuminkaana xabsi ka galaya maaha fahamka saasaa loo qaadanaya imaamu nawowi raximahullah waxa uu ahaa aimadii aclaamtaha cilmiga badnaa turaadka iyo dhaxalka badan dadka muslimiinta u reebay wuxuu ka mid ahaa culimada qaybta loo yaqaano maguursatada ee aan xaasba samaynin 45 jir buu ku dhintay isagoo dhalinyaro ah haddana boqolaal maraajica buu inoo qoray ama aan odhan karno waa mujalladaad intaasoo dictor baa 10 sano ku daalayay inay taxqiijiyaan kutubtii uu qoray waxa la maxaad guursan weyday anigu bikaaradayda waxaan ku jeedinayaa buu kuwa jannada xuruuceynta ee kuwa dhiiga la xagooda ula kici maayo ilaahayna inuu u rumeeyaa la rajaynaya waxa faa'iido ay yunabbihu al-ghafiliin wa yushajji'u al-'aasina 'ala at-tawba qofka inuu adoo aakhira xusuusto oo qaafil yahay uu baraarugaya hadduu caasi yahayna uu toobad keenaya wada laba arimood aad loogu baahan yahay dadku haday iyagoo qaflada ku jira oo ka carabaan oo naxashka lagu qaado waa fursadii weyneed way dhaaftay taladiina uu garan waayay waqtigaana ma gaari doono qofka caasiga ahayna kol hadduu aakhiro xusuusto waxa loo rajaynayaa inuu toobad keeno إلهي بقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون آخر إلى قفك إلهي كعب سدنا إله واتقوا الله نف ولبنها إكتو أرورت قيامه إلهي أرورت وكشاجة رحلة دي سفر كان قالينا وأرورت إلا وحك صوص عدا ودويه وحي إلهي اللي هرتقي وصحي قادنا يها إيوه حق وحي لهاي كحكسي عادة قيبتن كلا ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم هلا من نقولنا كو إلهي إلاوي إلهي قرم إلاوي يقف وأمركو آخره إلاوي أنا آمن سنين إنه مروني سرتاقي دونه إلهي سبحانه وتعالى إمامك وينال لورنشري فضيل بن عياض وقتكيسي أروحوا أن شاطر بين هذا سيدا مراجع ذا علماء كقوار رمان dadkan had iyo jeer gacanta kulule meelaha jidka u gala dadka ayuu ahaan jiray waqtiyada kamida ayuu safar dooray inuu wax ka qaato uu soo dhuntay habeen safarkii baa markay seexanaya wada hadlayo waxa yiraahdeen war heegan hala galo halkan waxa lagu sheegay ninkii Fudayl la oran jiray ee dadka dhici jiray qaar baa heegan laga dhigay kuwii heeganka laga dhigay ee isaga dadka ka ilaalinay ayuu midi qiyaam isu taago quraan dheer buu akhriyay quraan badan aayadaha quraankii ku akhriyay ku sugan suuratul hadiid alam yaani lil ladina aamanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun miyaanay dadka muuminiinta qalbigooda u dhawaanin inuu ilaahay u khushuuco oo uu dabco oo aanay la mid noqonin yahuudiya nasaaradii qalbigoodu qallafuu qambobay kuwa may ka duwanaadaan markaasuu qalbigaygu markuu qowlkii ilaahay maqlay wuxuu u dhawaaday haata inuu ilaahay ajiibo halkii buu ku toobad keenay cilmigii buu bartay cibaadadii buu badsaday waxa loo bixiyay caabidul haramayn xaramka maka iyo ka madiina ninkii u cibaado badnaa aymadii aclaamtaha sida إمام مالك بن أنس
ama aan idhaahna aimo badan baa markaa uu ka mid noqday taabicigaa jaliilkaahi inuu sheekhu noqdo, muxadisiintii waaweyneydna waa noqday. marka ilaahay wuxuu sabab uga dhigay xusuusta aakhiro. idan markaa yoomkaa waxa daliiladu aad inoo xusuusinayaan intaasoo dhan baa ka faa'iidaa. marka waxaa faraha badana aynu maanta khilaaf joogo ee muran joogo ee nacayb iyo cadaawad imanaya, dadkan xusuustii aakhira qalbigooda ku yar. marka waxaa laga maarmaana inaynu nafteennana ku baraarujinno, ummaddeennana ku baraarujinno inuu ilaahayna dadkan arkayo, aakhirana ay soo socoto. qofkuna marka halkan naxashka laga qaado ee qabriga la geeyo, qolana ma wato, jinsiyadna ma wato, xoolana ma wato, ehel iyo maal iyo dowladna ma wato. waxiida fii nafsi, isagoo keliyabaa ciidda loo barkinayaa, kadibna waa laga soo dhaqaaqayaa. wuxuu ku jawaabaya waa inuu diyaarsado. allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تدمع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.